bsmillahi raxmaan iraxiim kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhiyaarteenna daawanaysaay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan maracdashow waabsa sebtembar sanaamaalin wanaagsan mar kale qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa falanqayn iyo warbixino gaar ahaaneed oo ku saabsan xaalada gobolka iyo waxyaabaha kasoo kordhay waxay bartilmaamaysatay saldhigyadai ugu muhiimsan ee ciidamada isral gunta ayay ra ugaleen la wagnasaaraa xogan ee cidamada sral la gaarsiiyey iyo saldigyada laga gubay garoonka diyaaradaha la weeraray awooda cusub ee xisbulla maxaa ka caraysiiyey xotiyiinta yeman oo shaaciyay inay haystaan hubka ugu casrisan oo aysan haysan itaa qaar kamid dowladaha bariga dhexe ku yaaladu maxay israaiil ka badbaaday maalintii jimcaha waa maxay dooqyada u furan xisbullah si ay ula dagaalamaan israaiil yaydani ugu jirtaa in xisbullah a israaiil waqti xaadirkan si toosa u dagaalamaan maxayna xisbullah uga gaabsanaysaa inay si toosa dagaalka ugu soo biirto arimahaasoo idil iyo qodobo kale ayaan qaybtan ku falanqaynayaa daqiiqadaha soo socda insha allah soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan lagsaar muuqaalka la wadaag saaxiibadaada aad baad u mahadsan tahay royal modern hormes riyadaada weeye ma doonaysa inaad nairobi ku yeelato guri sidaan u qurux badan baaxad weyn una dhammaystiran yihiin adeegyadiisa oo dhan sida masaajidkii subermarketka goobta waxbarashada goobaha ciyaarta caruurta jimka dabaasha iyo wiishkii aad raaci lahayd haddii aad doonayso fadlan la xiriir royal moderin hormes oo wac telefoonka shaashada kaaga muuqdo fiire gaara marka shirkada ay ku iibisa guri waxay ku soo saari doontaa deganaashyaha dalka kenya weliba si lacag la-aan ah mar kale iskusoo noqod wanaagsan waxaan soo koobayaa wararka ugu waaweyn caalamka dalka iiraan wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in goob dhuxusha laga qodo qarax weyn uu ka dhacay qaraxaas waxauu sababay geerida ilaa iyo soddon ruux mas-uuliyiinta dowladda iiraan waxaa kaloo ay sheegeen inay jiraan dhaawacyo soo gaaray dad kale oo goobta ku sugnaa maanta oo axad ah bilowgai qaraxyada ayaa sababay ilaa iyo sagaal iyo toban ruux inay dhintaan toddoba iyo toban kalena ay dhaawacmaan laakiin tirayada dhimashada ayaa sii kordhay oo ilaa iyo soddon gaartay sida lagu sheegay warbixinta xalay ayaa lagu waramayaa qaraxa koowaad inuu dhacay kaasoo sababay khasaaraha inuu kordho dowladuna waxaay sheegtay in weli ay ka baqanayaan inay dadkale ku hoos jiraan dhismaha dhuxusha laga qodayay oo ku yaala gobolka koonfureed ee khuraasaan layiraahdo oo dalkaasi iiraan ah dowlada ukrein waxay shaaci ka qaaday inay ka hortageen ama ay soo rideen todobaatan ka mida diyaaradaha daron ee dowlada ruushka wakaaladda wararka ee royters ayaa baahinaysa in ciidamada dowladda yukrain ay shaaciyeen inay soo rideen toddobaatan io kow ka mid a siddeetan diyaaradood oo darooniys ahaa oo ruushka uu ku weeraray xalay qaybo badan oo ka mid a gudaha dalkaasi ukrain mas-uuliyiinta dowladdah ukrain gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradahasi lagu weeraray gobollo kala duwan oo dalka ukrain ka tirsan laakiin nidaam difaaceedkooda ayaa soo riday dolada ukrain weli waxa ay reer galbeedka ka dalbanaysaa inay u ogolaadaan in hubka ay gacanta uguliyaan lagu weerari karo dhulka dalweynaha ruushka wararkaas ayaa ugu waaweyn waqti xaadirkan u diyaargarow qaybaha kale ee ka arsan barnaamijkeenna maanta xisbullah waxa ay maanta ay qaadeen mid ka mida weeraradii ugu cuslaa oo ay ku bartilmaamaysanayaan xarumo muhiim u ah israa'iil waxay sheegeen weeraradan iyo duqaymahan inay jawaab e u yihiin talaadadii iyo arbacadii lasoo dhaafay weerarkii dhinaca telefonada ee ka dhacay gudaha dalka lubnaan taas oo ka dhigan xezbulla in weli ay dhiman tahay jawaabta ay ka bixinayaan dilkii jimcihii loo geystay shan iyo toban sarkaal oo muhiim ahaa kana mid ahaa xubnihii ugu sarreeyey ciidamada xezbulla oo uu ka mid yahay hogaamiye ibraahim caqiil kaas oo khibrad ahaan iyo xil ahaanba aad ugu sarreeyey xubnaha lagu dilay jimcihii duqayntii ka dhacday koonfurta magaalada bayrood maxay xisbulla maanta sameeyeen xisbulla maanta oo axada aroornimadii waxa ay weeraro ay u adeegsadeen gantaaladooda ridada gaaban iyo kuwa ridada dheerba ay ku weerareen xarumo muhiim ah gaar ahaan saldhigyo militari oo ku yaala dhinaca iyo magaalada xaifa xisbulla waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen saldhig militari iyo warshad dhinaca militariga ah oo ku taala waqooyiga magaalada xayfa iyagoo adeegsanaya diyaaradadaronisa iyo gantaalo waxaana ay sheegeen inay kaga jawaabayeen weeraradii talaadadi arbacadii ka dhacay daawaasoo baxaa inabartimaameaaywarsaaubka soo saarta dhinaca militariga marka laga hadla ral ewaaaegai noocada kaladuwane eletronig iyo qalaba cdana soo saarto aag lagu magacaabo waqooyiga ayuu degaankan kaga beegan yahay magaalada xayfa muddo kadib marka xisbulah waxay adeegsadeen hub aada u culus gantaalka fadi iyo faadi laba la yiraahdo iyo gantaalada kadyuusha ayay u adeegsadeen weerarka maanta markii ugu horeysa muddo kadib waxay bartilmaameysadeen saldhig kale oo muhiim u ah ciidamada cirka ee isral saldhigan ramad david base ayaa lagu magacaabaa ama saldhiga ciidamada cirka ee ramaad waxay kaloo ay bartilmaamaysadeen garoon diyaaradeed halkaasi ku yaalla iyagoo isticmaalaya daraasiin gantaalo ah muuqaalada lasoo bandhigay ee baraha bulshada ka muuqanaya ayaa tilmaamaya marka khasaaraha inuu aada u xooggan yahay laakiin israa'iil way qarisay maxaa yeelay waxaa la arkayay holac ka baxaya saldhigga military ee ciidanka israa'iil waxaa xusid mudan saldhiggani waxaa yaalla diyaaradaha dagaal ee f lix iyo toban iyo f sodon iyo shan oo maalmihii ugu dambeeyey israail ay u adeegsanaysay in ay ku duqayso koonfurta lubnaan xalay ayaa ugu dambeysay gantaallo aad muuda sida nuclerk oo kale hilaaca ay bixinayaan ayaa israail waxay ku weerartay koonfurta lubnaan saacadihii lasoo dhaafay xesbullah ayaa waxay sheegeen in ay gantaalo badan a ku weerareen waqooyiga israaiil si gaar ahaaneed saldhigyo garoomo diyaaradeed xarumo militariga ay leeyihiin goobo sirdoonka ay isticmaalaan iyo sidoo kale fariisimo ay saraakiisha iyo ciidankaba ku sugan yihiin ilaa iminka khasaare rasmi ah lama hayo warbaahinta israaiil waxay leedahay in ka badan boqol iyo labaatan gantaal ayaa tan iyo xalay laga soo tuuray gudaha lubnaan taasoo ka dhigan xesbullah inay adeegsadeen qaar ka mid a gantaaladooda awooda leh maadaama saldhiga ramaad ee la bartilmaamaysaday konton kilomitir uu xadka lubnaan u jiro taasoo ka dhigan inay gudaha israaiil ay soo galeen gantaalada xibull gaar ahaa deegaanada xooga ay ku haystaan israiiliintu way qiranayaan in khasaaro uu jiro laakiin way qarinayaan oo waxay leeyihiin afar ruuxoo keliya ayaa ku dhaawacmay gantaalada xibulla ay ku weerareen magaalada xayfa saddex kamida waxaa la sheegay inay ku dhaawacmeen deegaanka karyanood lagu magacaabo halka inta kalena ay ku dhaawacmeen dhinaca koonfureed ee buuraha joolan loo yaqaano oo isral ay xooga ku haysato israaiil dhankeeda duqaymo badan ayaa waxay ku garaacday xarumo militari oo waaweyn oo ay xisbiga lahaayeen sidoo kale waxay sheegeen ina bartilmaamsn goob trtji ah oo ku yaala gudaha lgn ila iyo ku dhawaad contitdhankooda ina ku bartilmaameysadensaligya muhiim a xisbigao uyaalutabasaara e, inuu xoogan yahay bariga dhexe markaad eegta marka xaaladu aad ayay usii cakirmaysaa israil waxay doonaysaa inay dagaalka kusoo jiida xisbiga xisbigana ugu yaraan way gaabsanayaan waqtixaadirkanama doonayaan inay si toosa dagaalka ay ugu soo biiraan waan arki doonaa wax walbo arimahan kasoo kordha waa jog xooganoo israil gaarta marka la eega muuqaalada la soo bandhigayo ee baraha bulshada n aadka ugu baahay gaar ahaan saldigyada gubanaya degaanada holaca uu ka baxayo xibullna sidaasi oo kale waxaa lagu garaacay gantaalo aad u badan deganada ay kusuganyihiin waxwalbasoo kordhawaan kula wadagi doonalmuqalawaagsaibadada waad mahadsantaha dhinaca kale cabdimaali alxuui hogaamiyaha xootiyiinta ee dalka yemen waxuu ku dhawaaqay inay haystaan hub casri ah oo ay soo saareen sidoo kalena wuxuuyihi hubkan xitaa ma haystaan dowlado badan oo gobolka ku yaala taasoo kadhigan in horumar weyn ay ka gaaeen dhinaca gantaalada hadalkan ayaa telefishinka laga sii daayay isagoo cabdimaali alxuuthi kaga hadlayay toban sana guuradii kasoo wareegatay kacaanka ay ugu magac daraan sebtember oo ay ugu dabaaldegayaan markii ay gacant ku dhigeen magaalada sanca oo caasimada dalka yemn ah waxa uusheegay marka in hubcasri ay haystaan hubkaasinaa u isticmaali doonaan garabistaaga dadka shacabka ah ee falastiiniyiinta

kadib markii diyaaradaha dagaalka israiil ay halkaasi duqeeyeen qodobkana waxyaabaha kasoo korha barnaamijyaeena kale ayaanuganmaraneegnaqnt xoogaga xisbullah ee ku sugan gudaha dalka lubnaan toddobaadkan waxay la kulmeen weeraradii ugu xooganaa laga soo bilaabo weerarkii telefoonka gacanta ilaa duqaymihii lagu dilay xubno muhiim u ahaa xisbiga ilaa xalay oo gantalo lagu garaacayo deegaanada ay lubnaan kaga sugan yihiin hogaan sare ayaa laga dilay xisbulla waana la weeraray weerarkii jimcaha wuxuu ahaa mid qorshaysan oo israaiil ay ku adkaysanayso in ay kaga hortagtay arin katar ahayd oo kusoo socotay waxaana u weerarkaasi uukasii darayaa xaalka bariga dhexe marka la ego wuxuna xaalka kusii adkaynayaa xisbiga arintan marka laga hadlayo kasii daridda keliya xisbiga ma ahan xaalku wuxuu ku xumaanayo laakiin labada dhinac waxaa muuqanaysa inay isdiyaarinayaan oo ra dooneyso in xisbiga inta ay kusoo jiidaan dagaalka qeyb ay ka noqdaan xisbigan uu u muuqanayo inuuaabjaykaleaagantaaladaay ku bartilmaamesansoxialedilkiyobartimamsigasariwaxalaga leyaaabaujjeadawa ra leeda waxay tahay in xisbula si toosa loogu soo jiido dagaalka oo la galo dagaal toosa israil iyo xisbulla u dhexeeya taasina waa badbaadada raisl wasaare benyamin netanyahu iyo waktidheeraysigiisa xukunka uu doonaya inuu sii hayo yiraahdana guul ayaan gaaray hadho ugu yaraan marka dacwada lagu furo arinta labaadna waxay tahay in la cadaadiyo xisbulla cadaadiskaasoo ugu yaraan horseedi doono inay joojiyaan caawinta ay caawinayaan xogaga falastiiniyiinta maadaama ay aad u mashquulinayaan ciidamada israil ma doonayaan inay si toosa dagaalka ay ugu soo biiraan arimo jira awgeed waa tan koowaada haddii dagaalka ay toosay u galaan oo si dhammaystiran dagaalka ay u galaan waxay og yihiin in dhinacyo badan ay e ku gooban doonaan oo maraykanka maraakiibtiisa dagaal ay e ku sugan yihiin wadamada bariga dhexe gaar ahaan biyaha mediteraneanka ayna e aada ugu wajahan yihiin dhinaca iyo lubnaan waxaa kaloo ay og yihiin cid u gurmanaysa waqti xadirkan inay jirin wadankaasina saamayn kale uu ku yeelan doono dagaalka maxaa yeele lubnaan sanado badan ayay xaalado cakiran la daaladhacaysaa gaar ahaan dhinaca dhaqaalaha xisbiga wuu awooda waqtixadirkan dagaalka inuu toos ula galo balse ma doonayo inay dagaalkan si toos ugu biran waxay doonayaan kliya keliya kataabashadan inay israail kusii wadaan xisbiga waxaa kaloo ay doonayaan inay mashquuliyaan israaiil kana mashquuliyaan dagaalka magaalada kaza taasoo dib udhac u keenaysa dhaawac weynna ku noqonaysa ciidanka iyo laamaha amniga ee israaiil laakiin israa'iil iyadoo ka faa-idaysanaysa fursadaha iyo xogaha dhinaca sirdoonka ay helayso waxay bartilmaamaysanayaan xubnaha ugu muhiimsan xisbiga marka la eego lubnaan kow iyo tobankii saneee lasoo dhaafay qalalaaso weyn ayaa dalkaasi ka jiray oo sunniga iyo shiicada iyo masiixiyiinta lubnaan ayaa ishaya marka laga hadlayo arimaha siyaasadda lacagtii lubnaan way qiimo beeshay dadku way isdayayaan waqti xaadirkan marka in lubnaan dagaal ay gasho xaalada ayay kasii dari doontaa oo qaraxii ka dhacay magaalada bayruud gaar ahaan dekeda saameyn weyn ayuu ku yeeshay dhaqaalihii guud ahaan ee dalkaasi lubnaan in dagaal toosee isra'iil lala galana waqti xaadirkan sidaan hore idinkugu sheegay netanyahu ayey dani ugu jirtaa oo wuxuu doonayaa in dagaalkan uu sii socday ilaa november ilaa doorashada maraykanka kadib ayuu doonayaa go-aanka ugu dambeeya ugu yaraan in la qaato waxaa kale uu doonayaa fursadan iyadoo laga faa-iidaysanaya inuu xubno badan ku qaarijiyo gudaha dalkaasi ee lubnaan

iagahortagtaqoramiktaida wrad daabacayo kulan ayaa ka socday goobta qaraxa lagula eegta ma-uuliinmalintjimca waxaana lagu waramaa inay ka wada hadlasaraakii idad ama qorsho ciidamada radnloo yaqaano e sida gaarka u tababaran ee xisbiga a ama xisbula ay e weerar kaga fuliyan deganada loo yaqaano e jalil iyo buuraha ay ciidamada israa'iil xoogga ay ku haystaan waxay yidhaahdeen marka guutadan ayaa la doonayay weerar dhanka dhulka inay ka fuliyaan gudaha israa'iil deegaanada xoogga ay ku haysato weerarkaasoo lamida midkii toddobadii octoobar waliba xilli habeen ah ayaa la filayay inay weerarkan ay soo qaadaan iyagoo dhuumaaleysanaya hubka noucyadiisa kala duwan adeegsanaya e bartilmaameysanaa saligyo muhiima yanjug lamid midii la gaarsiiyey todoadi october ayaa saraakiisha ay dejinan sida wa arl sidadar xitaa maran lagma wargelin weerarka oowux ahaa goaaasi degdeg sarak ra aaateen madam sidaseg khortgaeen weerarkaala qorseaa sheegasadaral maxaa yeele waxay ku banaysanayaan caruur badan ayaa goobta lagu dilay eheladii ibrahim caqiil ayaa kamid ahaa dadka goobta ku dhintay markawaa in marmarsiyaal la helaa mar walba marmarsiyadaas marka laga yimaado marka jug xugan ayaa xisbiga la gaarsiiya sababto qubaro muhiim ahaa ayaa weerarkaas looga dilayaa kordhad qaybtoosaratidu rmuqaak lanawadag saaxibadaada aadbaad umahadsantahaya